ka qabashay tareeyo markii telefishinka Bulsho TV uu warbixin ku saabsan labadan caruur ee xanuunsanaya uu soo gudbiyay dhammaanba muslimiinta meel kasto ay ku nool yihiin si loo caawiyo qoyska labadan caruur ah. Hadaba qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee ku nool Norway oo muuqaalkaasi gaaray ayaa waxay soo booqdeen qoyska labadan caruur ah kuwaasoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay ka howlgeli doonaan sidii hoy ama guri saddex qol ah loogu dhisi lahaa qoyskan, taasoo ay sheegeen inay hadda gacanta ku hayaan $5,000. Waxaanay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqeen inay alla dartii u garab istaagaan oo ay caawiyaan qoyska labadan caruur ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 1-9-2023 sanadka 2022-ka waxaanu booqasho ugu nimiday caruurtan yaryar oo qaba xanuun ay ku soo dhasheen Maxamed Amiin iyo Cabdifataax. Hadda ka hor videogooda waxaanu ku daawanay annagoo joogna Norway. Nasiib wanaag, haddana waxaan nasiib u yeelanay inaanu soo booqano. Sidii TV-gu soo baahiyay weeyaan xaaladeedu oo dadka badi way daawadeen maan filayaa. Waxaan u istaagnay inaanu insha Allah wax la qabano. Dhibta ugu weyna waxa weeyaan caruurtan miyi baa laga keenay. Hooyadu wax dhashay 12 ciyaala, 10 kale miyi bay kaga timiday. Labadan markii miyiga joogeen ayada iska gelayaan aad bay ugu dhibanayd. Marka halkanay la timiday, waxaanay runtii imika ugu baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab qabtee siday hooy u heli lahaayeen. Hawsha waan ka istaagnay. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah adeere Axmed Cawad oo reer Oslo ah. Marka insha Allah isaga idin faahfaahin doona ilaa hadda waxa noo qabsoomay iyo targetkaygu wuxuu yahay iyo waxaan ummadda insha Allah ka codsanaynaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa adeere Axmed. Waan u mahadnaqayaa Bulsho TV oo bila ka hor sanadkii hore dabayaaqadiisii soo baahisay ama la soo gaadhsiisay dhibaatada ay qabaan Maxamed Amiin iyo Cabdifataax eed ka muuqatay aad aragtaan muddadaas. Markii aanu maqalay aanu kacnay anagu waanu dadaalnay, waxaanu ugu talagalay bal horta wax kasta ahaytee hooy ilaah baa waxay cunaan siiya ama daba caafimaadka hooy baynu awoodi karnaabaan isni Soomaalidu ama reer ama dadka jooga Soomaaliyeed waa iscaawisa muslimiintu be in loo dhiso meel ay lagu hayo. Waad aragtaan xaalkooda way xidhan yihiin, waad aragtaan wajigooda iyo isay yihiin dabeecadooda. Maaha dad meel caadiya joog, meel si caadiya u joogi kara maaha. Hadda waxaanu ururinay $5,000 baanu hadda Norway nahay ururinay, waanuna wadnaa. Dhinaca kale, waxay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mowge iyo maayir ku-xigeenka ugu baaqeen inay hawshaasi gacan ka geystaan. Waxaa muhiima in maayarka iyo maayar ku-xigeenka ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa meel laga dhiso ay siiyaan wixii ay ku dari karaan ay ku daraan. Marka dhibi timaado, dhibta cidda u dhow baa xallisha. Reer Hargeysa ama reer Soomaaliland idinkay dhibtu idina ka taala. Soomaali oo dhan waxaan ka codsanayaa meel kasto ay joogaanba, meel kasto ay joogto ummadda Soomaaliyeed way isu damqataa, waa dad wanaagsan, way isu naxdaa muslimiin tahay. Waxaan codsanaynaa meel kasto ay joogaan, halkan waxaan kusoo baahin doonaa xidhiidhka lala xidhiidhayo Norway iyo halkan maxaan idhaahdaayeen Hargeysaba. Waxaan idinka codsanaynaa akoonna waan u furaynaa, laba akoon oo midna saad yahay midna ii dahab yahayna dhaqsaan ugu furaynaa, kuwaana halkan baanu soo gelin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u kacdaan hor ilaahay waxba uma waayin, waad aragtaan san yihiin ilaahay baa mahadle. Aynu dareennay baa inaynu kacno dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Bulsho TV-na aad iyo aad baad u mahadsantiin. Allah idin barakeeyo, idinka iyo madaxda Bulsho TV-ba Injineer Cali, dhammaantiin ilaah baa idin mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idin ka caawiyo. Intaasaan ku soo goynaynaa. Waxaynu isku ognahay gaar ahaan reer Norweyow, waynu isgaranaynaa innagu saynu wax u caawino. Guriga aynu dhisnaano $5,000 u hayno, guriga waxaa lagu qiyaasay $20,000. Markaanu soo qiyaasnay intaanu joognay halkan, guri baanu ku nimay halkan reer Norweyow, hawl kale u yimi. Hawsheedii markay noo dhammaatay aanu dib u eegnay videogii. Markaasaa nagu waxaad qaban kartaan qabta soona hubiya. Markaasaasaan idinka codsanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xoojinayaa codsiga adeere Axmed iyo labada maamaba ku aadanaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
runtii waxa tiin dad akhyaar ah umadu ay aad u jeceshahay intay joogeena wax qabad muujiyay marka wax rajaynayaa insha Allah ta'ala tusaalayaasha wanaagsan ee aad umada u sameysan inay tan ka mid noqoto anaga waxa naga go'an insha Allah reer Norway ahaan iyo intii kale muslimiinta khayrka jecelba inaanu 20 kun ee guriga lagu qiimeeyay bi idinillaah hadii ilaahay nala qabtay inaanu meel saarno idinkana waxaanu aad idin ka rajaynaynaa insha Allah in boos ka yar waxaanu maran ciid uga xaq leh ma jirto marka xaaladooda la eego runtii dhulka danta guud in blood looga jaro xaq bay u leeyihiin miyibe ka imaadeen caasimada dibadda la joogan marka wax rajaynaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ba insha Allah hoosta ka xariiqaya inaad codsigaaga naga aqbashaan insha Allah saxada bay markaa waxaan ka rajaynayaa Soomaalidan halkan isku timir reer Norway hawsha ay u timid inuu Ilaahay la garab qabto hooyga ay u dhisayaan ishantii iskuul haya inta kalena inay soo dhameystiraan maayirka iyo maayirka xigeenka waxaan ku codsanaynaa in hooyga loo dhisiyo dhulkiisa uu bixiyo Ilaahayna la qabto dadka Norway jideed oo qof qaar yar waxna soo bixiyay wixii kalena ku tacabshiray 12 goor baan nagu mahadnaqayna Ilaahay ina qabigay isaga ugu soo diray 12 goor baan nagu mahadnaqayna laakiin waxaan ka sii rajaynayaa maayirka iyo maayirka xigahow lacagta ay soo bixinayaan ay badnahayaan barka kalena ku tacabgelayaan inaad dulkii lagu dhisaayay hooyo idinku ay ugu talag ugu tacab gasha oo igu sukay dhibaataysan oo usra kacdaan baan Ilaahay iyo idinka wayd ka warkiisa ugu dambeyntii masuuliyiintan ayaa muslimiinta ka codsaday inay wixii awoodaan ugu soo hagaajiyaan ii dahab iyo saad sidoo kale dadka ku nool Norway waxay ku soo hagaajin karaan ururka daryeel ee Phoebus ee shaashadda idinka muuqda Shafiic Shaaciye Bulsho TV Hargeysa.